haddaad ogeyd ama aad horay u aragtay ama aad maqashay ama aad u soo taagnayd hooyo lagu qalay ilmihii uurkeeda ku jiray, oo aad dhakhaatiirta ka maqashay ha la kala badbaadiyo hooyo umuli weyday ama isku sawaabanto ama si kale wax ugu jireen, weli miyaad aragtay hal foolatay oo ilmihii caloosheeda ku jiray inta loo fikiray lagu qalay, hashii iyo neefkiina la kala badbaadiyey, weli miyaad aragtaa? Haddaad horay u arag, muuqaalkan baad ku daawanaysaa, sidii ay u dhacday iyo xilligii ay dhacday iyo faahfaahinteeda. Anigoo ka hor fadhiya oo iga reyaasiin xaajiya baa gacantayda ula tegey iyo ragii wehelinaya oo ila joogay, kadibna hashii ilmihii uurka ugu jiray iyadii baanu kala badbaadinay. Halkan aad ku daawan doontaa. Marka hore, bariidada baydhkii xaq ahaa ayaan la isla baalmarin, barina ma barideen bulshayahay meel kasta aad joogtaan, ma iska balala aydeen nabadgelyada ee biya naxariisii sugidigiinba haydin ahaadeen. Soo dhowaada waa mar kale iyo sheeko kale. Anu cabbir hale ahaada oo diyaar garoobaya. Sheekadani mooji daawadeed in adiga xiise kuu leedahay, laakiin aniga waa dhacda dee aan usoo joogay xiise gaarana way ii leedahay inaan la wadaago saaxiibadayna. Waan jeclaystay si deggan oo dhiifoon inaad u daawatana waan jeclaan lahaa. Waqtiga waan soo koobayaa, waan ururinayaa. Xilli kamid a xilliyadii xilli samaadkii ahaa in xoolaha iyaga raaci jiray, xoolaha iyaga malaa idinku dee xoolaha maydan lahayn markaasi, rimagaal baad ahaydeene. Xilligii xoolaha iyaga aan raaci jiray, qofku markuu yar yahay dee qofkii soo maray baa garanaye sida waxbarashada glaaska koowaad looga bilaabo ama fasalka koowaad bay xoolaha meesiyada kala duwan u kala duwan yihiin. Qofku wuxuu ka bilaabaa waxaraha, waxaruhu ka bilaabaa marka xoolaha laga hadlayo, waxaruhu ka bilaabaa waxaa ku xiga markuu waxaraha ka adkaado subaxii. Xoolaha marka la sii daynayo waxaa lagu sii hordaayaa idaha. Idaha marka la sii daayana si dhextaag baa layaa xoogaayo, inta loo diraaliyaa or is dhextaago dawacda ka ilaali. Markuu isdhextaagay ee muddo ku filaaday isdhextaagana, maalmaha ugu dambeysa ee uu dhaafo ama arrintaa markuu dhaafay ka gudbana, wuxuu u gudbaa inuu ariga dadka waaweyn la raaco liyo ariga dabada iska soo raaca, dabada iska soo raaca ariga hebelow ama heblaay. Markuu muddo saa ahaado wuxuu noqdaa qof ariga ku filan, ariga oo cashar buu qaatay qofkii ariga la jiray ka weynaa, ama hooyadii ha noqoto ama walaalkii ha noqdo ama aabihii ha noqdee, inkastoo aabuhu inta badan ariga aad u raacin dee howlaha kale ku gudfan yahay. Wuxuu noqdaa qof arigii ku filan, ama gabadh ha noqdo ama wiil ha noqdee. Arigii marka ku filaado waxaa ugu xiga inuu awrta iyo soo carraabiya galabtiiyo awrtana laysagama dareelimid or soo carraabi adigu awrti raadisaa ka dareertae qof yabaa lagu daraa sidii markii hore ariga loogu diri jiray qof oo la odhan jiray dabada iska soo raacay. Meesha ugu dambaysa waxay dhahaan PhD holda baa ugu dambaysa jaamacadaha meesha la dhigto waxbarashada bay dhahaan dadku. Inkastoo anugu dee aan umaleyay waxbarashada in laga badaalo iska socoto, laakiin kuwii inoo dejiyey dee kuwii inoo dejiyey laga baranayay inoo sheegay inoo keenay dee waxaan halkaasaa ugu dambaysay yidhahaan. Marka xagga diinta laga hadlanaya dee waxbarashadu ma joogsato, oo waata culimadu dhahaa Nebi Maxamed isagaan ka dhergin waxbarashada oo meeshii uu rabay inuu ka gaadho aan gaarin buu geeriyooday waa kuwa culimada qaarkood dhahdo. Marka waxbarashadu qofku dee iska arday un buu yahay markasta, inkastoo aad ka baratay inaad iskaga daba jirto oo haddii bidmaayo kororsato oo ku socoto oo meeshaad joogto ama erey ha noqoto ama ka badnaatee inaad iska socoto oo maogtay marwalba wixii soo kordha la socoto barato waa mid lagama maarmaana. Anigu waxaan aada ugu dhiirigelinayaa dadku aan jecelahay, waan idiin sheegayaa marar horena aan sheega, qofku inuu isagu isbarta wuxuu isagu yahay. Adigu horta maxaa tahay, xagee ka timid, maxaad ahaan jirtay, xagee ka farcantay, soomaali maxay ahaan jirtay, dhaqankaagu muxuu ahaa, sheekooyinkaagu maxay ahaayeen, xoolahaagu intay meesi bay u qaybsamaan, intay magac bay kala leeyihiin, suugaantoodu waaxay, adigu sidaada maxaa tahay? Inaad dad kale waxood iskaga dhegaraato waxay aada uga qurux badan tahay inaad adigu isbarato waxaa tahay. Waxaa mawduuc ayaan ka bixinay barnaamijka markaan soo qaadanayna inaad adigu isbarato qofka tahay. Aniga iyo de intii ku faana wax ayagu leeyihiin alxamdulilah, laakiin inaad ka faanto wax adigu aad tahay
waa dhaliil adigu aad isu geysanayso, waa hasitaan ama yeesitaan adigu aad u geysanayso jiritaankaaga iyo qofnimada iyo dadnimada iyo dalkaaga iyo meesha aad ka timid. Xoolaha aan sheegay anoo la jooga sheekada aan ku socday, ararta malaa dadku ma jeclo oo in loo soo koobkoobay jecel yihiin. Anoo xoolaha la jooga oo waxaraha raaca oo adiga ka dabada iska soo raaciya ah oon awrtii gaadhin aan soo caraabiyo oo dhifiqa. Raalli iga ahaado haddaad igu hortiina ku cabi biyo, iska raalli ahaado. Saas iska noqotay berigii dadka hortoodoo fadhiya waxba lama cabi jirin, wala xushoon jireen. Markaa iska raalli ahaado xoogaa haddaan moogta ka yar baxay. Dadku uma isleeyahay la qabsaya, dhibaato kale ma jirtay. Waxaa dhacay anoo xoolaha iyaga raaco oo adhigaa dabada iska soo raaci iska ku jiro oo idaha kuwa subixii loo diro ku jiro oo halkaa joogo oo moogta aan weli geel raacdin, awrna la ii dirin inaan qof iyo raaca mooyaane. Baa nin iska bukooday, niyad ahaan baan u bukooday. Anaa waxaan iska dhaadhiciyay qofku meelu ka bukoodo oo moraalka ka xuna ama qalbiga iyo niyadda ma jirto. Niyaddaan ka bukooday, kadibna waxaan u bukooda inaan geela wax ka raaco. Geela markaa niman iga waaweyn oo walaaladaya mid ka mid ah baa wax ka raacraaci jiray odayga aabana wuu kaaga dhudhuwaan jiray, wuu ka warhayn jiray. Geelu geel saa u badan ma ahayn, hala raasa maala iyo neefaf ku jira unbay ahaayeen. Waxaa dhacay geeli baan isaga bukooday inaan raaco, kuma filli sida loo raaco ma aqaano. Lix bilood baan sidii ahaa, hurdada igu yaraatay, dadka uma sheego, aniguunbaa isoo wax haya. War maxaa ku haya mooji? Qof iska malluunaho iska dhuubano si oo bukaan socda dee oo kalaan iska noqdo. Hooyo waa qaaliye, ilaahay jannadaa ku fogeeyo hooyo kasta oo muslimeh, weliba gaar ahaan kuwa soomaaliyeede. Hooyaday baan kula dhiiriday, hooyada baa igu tiri horta maxaa kugu dhacay, way dareentay waxay ga sii yihiin. Hurdadii uga yaraatay bay aragtay, anoo xamaaranaya dee markaa jiifo, anoo xamaaranayo oo mateedkii moogta aysan waxba i taran oo jiil afka iga marsan yahay gebiga ubadeesi ah. Waxay igu tiri hooyo maxaa kugu dhacay, waan ka warwareegay inaan hooyo u sheego. Imay dayna muddo idaba socotay, markii dambe waan u sheegay, waxaan ku dhahay hooyo arrintaasaa jirta, waxaan rabaa inaan geela wax ka raaco, geela inaan wax ka raacaan rabaa. Waxay igu tiri geela kuma filide, wiil yaroo milqsan baa tahay, daba qaawari wuu kugu tumanay ku jijabine, waxaa laga maqlay orda adiga xagga ka mar bay igu tiri. Allah u sheegin lahayd saa xanuun kulaa bay igu sii dhacay. Allah inaad u sheegta ma ahayn, inaad iska daba ordo geela aada ahayd. Waxba yaraadani ku daalinle, arrintii way igu sii weynaatay. Kadibna hooyo waxay go'aansatay in aabba u sheegta arrintii, kadibna way u sheegta, kadibna wuu yeedhayo wuxuu yidhi waxaa rabtaa inaad geela wax ka raacdo, waa hala yar saan idiin sheegay oo aan badnayn raasamaala. Saan ku dhahaa suguri wax ka raaci maysa, adigu ma ku filantay, adaa lagu dirayaa. Saan ku dhahaa allahaa maanigu bismillah waa ku filanahay baa tiriye, qof igaga filamaba jiro, gebigiisiba hale hal dhaafi mayso, waa ku filanahay suguri, maadaa geel raaci kara. Saan ku dhahaa intuu igu yar qoslay buu igu yidhi subaxa waa fiid markaan u sheegayo subaxa berriya adaa raacaya, cadda kula raacmaysa. Saan ku dhahaa waaya ninka adhiga raaca ama nugulka ninka raaca, hadduu weyn yahay hadduu yar yahay, iyo ninka geel raaca isku aragti iyo isku caqli iyo isku maskax midna maaha. Anaa mididimay taa, cidna ma weydiinayo, cidaan kala tashanayn maba jirtaba. Anaa idinna hadeer nin yaro waxaan ahay xarahayo waxaa iska raaraa oo xoogaa iska yar moogta si iska nugulnugulaho moogta duhurkiina seexda, markay duhurkii tahay hadhgalka ma kaliya iska seexda, geel baa la ii dira. Kadibna waxaan isyidhi geelan hadduu kugu lumay taxaankaad ku dhacaysaa. Waxaa lagu yidhi horta waa lala dardaarmay, waxaa lagu yidhi geelan haddii aad siideyso ama aad dayacdo maalinta ba raaci maysid. Geelii waan raacay, waa layga hadha, meeshuu daaqi jiray buu u dareera. Markuu meeshii tegay xasilay, baan iska dhex joogay, waa ku warwareegaya, xiisaan u haya, marba koorahan dhegeysanaya, marba dhammaan isaga tagaya, waa forfooriyayaayo moogta wiilasha yare geelasha la joogaa islaha marba ma ku arkaan inaad geelin la joogtido, marba geed yar baan fuulayaa, madax kala baxayaa, dudun baan korayaa, waan foodingaalaynayaa, marba geelaan ku fuuriya isagoo iska daaqaya, hadda ma kaxaynayo, waa fuuriya. Waxaa sidii hal lagu arkaday inaad jaamacaddii ugu sarreysa joogtid ee moogta xoolaha kii ugu sarreeyaa la joogtid ee waxbayna hadan ku daalane. Markii xilligii aan seexan jiray la gaadhay duhurkii ahay baan la looda, waxaana lagu yidhi geelan haddii maanta aad isagoo dhan soo xaray socdii ku imaan mayse hadaa weligaa raacaya baa lagu yidhi. Waanu looday inkaar way soo socotaa. Markii aanu looday baan isi, niyo haddii aad seexato geelaad waayeysaa,
تعانكنا وتقول عيسات وأنا أرتقف قصة ما كي تعانك قلي شو ولا الباسكة كها هي هذه اللي ما عارف شيك وحلا يا بنا ما عكلا شيك تو التعانك شيء يقول لي بدني هي ممكن كده وحاسس وقت فشل ما يساع وقت كل عيسات وحلا قود راي وكده من ممكن وحاب يقول تراني عنده عاف فشل مو دي قالوا في عميس بالي قول دي بها قالوا في عميس وحراها هي ميلا هنسك شو شو إيشا كم ده هي هو يمكن ميلا هنسك ده شو شو إيشا تساوي حيلة هاي ممكن وحراها هي أرجع يرها عوف طيو حقا وحاسس يعني وحقا وانا قصني مو وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك وأنا أقول لك أن هذا المكان مكان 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 أو كمان فرق عيارة ولا فرق عيارة حقا وانو يمد ومكت وان قب قبته أو كمان فرق برا حن وش هذا وحن وش هذا أو كنا فرق برا وقعنت برا حربا إن الدكيز كوس يحضو أو كدش يسألهم كوس يحضن ربا وكو جيد نصان كوس يحضي ين كو جوليستي يو ديب الوحيد عي يا أو كسر السوف هني يدب واحد عدونا أو كمان كان الله عظيم ما أنتي حوجا وحنا نقدني في حوزين أيوه إقاب قبصان أيوه لعذن كي ونتان كي ما نبرايو ما ننتي دم بقى هيك من جيل حريه أيوه سوق دم بحريه أنا شيء موقت هذا وفورية نقول استه بحري دي جي كتير وحلو قولي هم بليو ما نكس هذا راعي سنقول هاي هو يا يوتري سأبى يقول من راعي استي قرر أسوح رئيسه كيلو هرب أسوح رئيسه حسوح رئيسه حلي قارك سوح رون شري يا دقيس ما أسوح رئيسه حلي قاس الله وانها يلبى حمتي فق سأقول آه بس كذا سأعرابين هقول سأقول كذا سأعرابين ويسكتوا سوفوري ما مالد برا عميش بيقول صهوي أتري ما يأكل هنا ويقول كهر عدا واللي يجي يا أنا اللي باريا حد عي جيلي صبح لواتك بلقول الله راعي سأقول وياه سأقول فرح سنة هرت هبين كيو دم بان موت كيف كريت ولا ما بري راعي دون بري ما لقى رهوا ودي بري ما لقى راعي ما لقى ده هسا واجي بري ما سألوا الله راعي الله فرحة وين سانو فرحي حد بقى صوب حدا بقى كوي كيل وترير وان راع ما نلبات دي أوركي دي ما نتي دهور بانكو بلا باي بانكو بلا بانكو ديلو ساعة داق وحصلي تجيل دي حصلي اللي هو بالدا جيل مكو مكو ربعين وداقه أريك حال ده ها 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 كل أنا سانو غاندي جيل إنه هو بالدا بركو جيل حصلي بنا أوركو إيمي ببركات هاي سواء كو بلا ولا عنكي عباد ما كان جيل كوركو ده ما حان كو أنا صدا mar haduu lacan kii bartay lacan kii aad bartay inuu meel kale iyo kadhad kale ugu gudubtid ama qodob kale maad ugu gudubtido madawrka bartii inuu dusha laga fuulo oo fuulimaadka maad bartiisa fuulimaadkii baan bara fuulimaadkii baan bara waa fuulayo wiila socdayo moogtay maasa dhurti wiila yar galaayo maasa ka yar duwaayo haluu wiila hashu wiila aadaa soo rabay inuu jaqaasho oo moogtay nuugo kadin waan ka yar duwaayo adigu laba maalmood صدح معلومات بيجو قاطعتي حبايا هذا يكون دارين يسوق كوكب صدح معلومات هاي قاطعتي أول كينا فول ما تبرو ما الأفراد دي بروحان قو عن صلا إن أنا أقول درت إنه يروح سكيل ييجيو أنا دش سيران كسي حان ربع موت هرتان ربع إنه درت يروح سكيل يهدا كوك جمو ييجو غلب بعيد أيو إنت ساو قبص داي بركيز سا إنت نو قبص داي بعوض هرت إسكال يقول دمك ساو قص هاري ده كورس كجيره سا سا دمك هو قص هار كدير مكوك جير كسو بعد مو بان كسو غلب بعيد أيو mana gama ayay doon baqay wax sii geed buu kala hoosiso waa adiga ku mudaya oo reer wax ku yeelaya isagoo mudaysaa isku kaga tagaya maas leeyahay waxaan sameeyay waxaan ogaaday inuu ugu liba daar waan tusay inuu san geedkii la hoos galay oo kala bayrayo babartan rabi baan dhiga halkaan rabi bay tagta kadib waan ku seexday maalintii shanaad baan ku seexday awrkii geedii wixii u daaqi jiray baa ka mashquuliyay yahashu jaqi jiray salaab xoga uu noqday neef kullo godono culaysi u godantahay xoga diif ka muuqato waxa yahay halku da maanta shanaad oo geelay maanta raaciyaan fuula caadi baan u fuulay ba
بارك عن إسكاه يستا وإسكاه خردة بركة عسر كي تهيبان توسا سعد أورتيسي بعد بانك اللي من كل بديدي بيجي تجار تعالى بالله فقاعو هالشي ما تشقو هالشو واحد دوش كسران بأرك سايو ويكعر ريسا أول كم حنا غنى في رأسي ودرس لنا في عنا كنا ولا وهاي ويا هالشي دوي كبر غيسا نف كم واحد دوش كسران ويكدي ديسا كيلي بس يحريي تمر خلينا نقول راعي ما نغضي دي موت فوري بدن دي هذا فوري بالك وسحري أبا إيه اللي مسؤول أول كل يوم حنصني يا سانكوري مو حنصني ما داقي يبغوا سانكورا ها ما داقي سانكورا هو داقي مر كل مودي ما كسي أول سانكورا موج حول كل جدني يا سانكورا كرر ماي سو ده هشون وعاني هي بكويا لو موج شقين لهروب كلا كرني مر كل قول سه سقول سيبو إير حوجا دقول حنيا أبا محاكرة سانكورا وحوا ما أنت دمورات كي صورها عجيل يقدر يري أبا كدير أنا أول كيف شنبوي مدوركي وكهر ده كبان سيتي ماسا كبا هاي تانس كبش يسوي كارع يا مال هالك جليا مو هالك يركز عن كباس أو جليا أنا كهر دويي أو كدوش سيتيفا وي توسي كسو دك بيقولي إن أنا فشل ما بين سوار كم سان نحى سيد قفتي تو هلا غبتي وكل بس نسك جري على جيل على جاري بيا وادي كلا أوركي تيجي عارف وعي ويسود تشي جيد قرع هوي سان وفريسي لما يسون وريا أوركي مثل ما نود فوليس سوا نوشيك dadkaas idin beentana ma jeclaa waa lagu toobaraa xataa arurta ma jiraan dadka miyiga jooga oranaya nacnaaban ku keenay arurta siga haa nacnaaban ku keenay ilmi barta beentu ku baray ma jiraa qofka toobar waxa la siiyaa runta wanaagay leedahay iyo waxtarku wanaag u leeyahay iyo xishoodku wanaag u leeyahay ma jiraa in iskuul ku yaalo aan ahayn ka dadka dhalay ama hooyada iyo abahaan ahayn inuu ku baray tarbiyada wanaagsan meel hadii iskuula laga furay tarbiyada arurta maqleysaa waa wax dadkii dhalay bari kari waayay meel loo geynaya marka tarbiyada waxaa lagu baraya si ficil ahaan lagu baraya inaan been sheego marka waan ka xishoodo runtaan u sheega wuxuu ugu maxaa kugu kalifay saa waan u sheegay de waxaan ku dhisaa saa ay u kaliftay inaan fashilmaan ka baqay geela jacayl aan u qabo intuu qoslay siniyad u qoslay buu igu soo celiyay saa waan ugu celiyay suugudu maanta laga bilaabo maanta laga bilaabo haddii hal reerka ay joogto iyo haddii geel badan joogo adiga raacaya lagumana tagayo alla farxad weyn oo samada halka ka buubiyo farxad dirtid ma madax ka ka buubiyo qalbiga baa moqta aan ka dareemay aabaysa waxaan si matay aabo waxaan ahan garan waay farxad dirtid waxba yaraan ku daalinay geeli aan halka ka bilaabay waxaan ku gaaray horta taba dhawn baan noqday koow gudoomiye ku xigeen baan ka noqday gudoomiyan ka noqday maagaasimi marka maalin maalmaha kamida baa hal nagu foolata anagoo rag badan oo geel jira hashi markay foolatay baa waxaanu go'aansanay hashan horta way sawaabatay way isku sawaabantay ilmihii baa si noqday dhowr maalmood foolaysay war maxaynu samaynaa turiyaanu sidana war hashaade aynu qallo si u qalana inuu kala badbaadin oo nio hashay neefkeeda qaybaha dambe baad ku daawanaysaan arrintaas ay ku dhacday qaybaha dambe waayo waa sheekadu dheer inaan waqtigeedii ka qaado anoo ilaalinaya iyadoo sheekha gaaraabad qaybaha dambe ku daawanaysaa barnaamijka qaybaha dambe hadii lahaydmo iyo maalin kale waxaan u soo qaatay markaa awrka yar ee aan koray arrinta yar ee aan maray waxaan u soo qaatay barnaamijka horta aad daawanaysay waa barnaamijkii talo iyo tusaale qofku inuu yool lahaado inuu go'aan ku laro inuu adkaysi leeyahay inuu hadafkiisu meel ku salaysan yahay waa siyaabaha guulaha lagu gaaro haddaadan yool lahayn waadan go'aan lahayn waxaa laga yaabaa inaad iska joogto oo iska ahaato qoftee sanadna u dhasho midna dhaafo maalina usoo dhalato maalin kale dhalato habeen u dumo u beryo waago waxba aan ku ismanayn oo muwaashiga yar ka bedelandi haddaad yool leedahay waxaa laga yaabaa caqabad baa kugu imaanaysa waxbaa ku farxad gelinaya waxbaan ku farxad gelinaya inaad adkaysi u lahaato meesha aad ku socoto ilaahayna aad kaashato waad gaadhaysaa sidaan hashaa u qallay iyo wixii dhacay iyo saan u kala badbaadinay barnaamijka qaybtiisa dambe ama qaybtan qaybta xigta baad ku daawanaysaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waxaan muuqaalkaga duubiyay saaxiibkay afakaadho aan isna aada u salaamayo oo kamaraa dibadii taagan aad baad maadsantay dhammaantiin.